شركة دسميياشا عصرية مونيس كونستركشن ان كونتراكتي كمبني وبريه ودنبيي مغالا دا عيرقابو كاودي دسميال كالدوان ويكمد يهين دسما غرون كالديارة دا عيرقابو دسما هدير كالجامعة دا سناقية دسما غرون كالكوبادة عكتا وبريه ودنبيي لقوه دا عصريين يديقي دا روغا عقارانا ياساك وحا كورمير كوتيقي قدوم يا قدي دا قندراسي دا قرن كالسومالي لان نوح محمد حسين وحانا هالكاسي كسور دوية فيانك شركة مونيس موسد على حسن iyo sidoo kale محمد عمر تلاح oo labadooduba ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda Muneys ee gobolka Sanaag shirkadda magaceeda la yado Muneys oo shirkad heer qaran ah shirkadaasi mashruuc badan bay ka wadaa oo garoonka diyaaradaha uu ka mid yahay bay magaalada ka wadaa garoonka kubada cagta oo ay u jeedaan maanta sida uu yahay jaamacadda qaranka waa taqaaniin oo jaamacadda gobolka Sanaag waxa soo dhan sambalgareenis waxaanu hambalyo u soo jeedinayna aad iyo aad hambalyo u soo jeedinayna shirkadaas oo qandaraasadeedii dhamaan ay muuqato gudidu markay eegeen inay ku guuleysatay aan injineer Axmed Diiriye ayay weeye injineerkeedu wax yar ba ka qabiya waxa yar ay ka qabiyay waa drainage-ki meelaha biyuhu maraan garoonka iyadana gacanta lagu haya gudidii qandaraasadeedii waa noogu yimaadeen bara saabki gobolka iyo kullu aan wafdi kale oo heer qaran ah waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa gudida qandaraasiga qaranka gudoomiyaha la socda hadana shirkadda Muuney garoonkan bay dhex taaganahay kubada cagta dhamaan wixina laga baahnaa warqadana oo qoran waa dhameystiray marka laga reebo dareen ee jiro wii ku dhamaanaya insha Allah hadii taay roogdhiis iyo buuxin iyo shabag iyo nooc walba garoonka wuxuu baahan yahay dib loo fidiyo extension oo taarabunkii waxa ka dulmaray ba gegidi ciyaaraha ba ka dulmartay marka waxaan ka codsanaynaa gudida qandaraasiga qaranka inay taarabunka dalacaan deerarka dib dhis ku sameeyaan anigu waxaan ahay ninka rooga dhigay garoonkan isaga anigoo ka yimid shirkadda Muuney marka waxa weeyaan roogii garoonka dhamaan imka waan wada dhignay waxaanu leenahay reer ceeri gaabaha ilaashadaan roogooda si aanan anagu dub ugu soo noqon dhignay laakiin reer ceeri gaabaha waxaan leenahay ay ilaashadaan shirkadooda shirkadda Muuneysna macni garoonkii way u dhameystirtay geestiisa waxa halkaasii shirkadda Muuneys u hambalyeeyay isla markaasina u mahadceliyay suduwa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Sanaag Muusadiin Saalax Ismaan u mahadcelinayna shirkadan dhisaysay Muuneys waxaana dhiman waxa weeyaan marka dibaalka la qurxiyo intan la qurxiyay waxa ka dhiman intii ugu muhiimsanayd baa yana dhiman oo aan ku jirin mashruuca waanu ka codsanaynaa in mashruuca lagu daro oo ah tribuunkii iyo deyrkii oo hooseeya waad aragtaan inay ka hooseeyaan hadeer garoonka iyo jaranjarooyinku inay kala hooseeyaan aragtaan intaanu ka codsanaynaa guddida qandaraasyada inay noogu kordhiyaan intaan noogu ku daraan deyrka iyo jaranjarooyinka gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay oo qiray waxqabadka shirkadaha dhismayaasha ka wada magaalada ciirgaabo barasaabka gobolka Sanaag injineer Axmed Cismaan Xasan waba aynu soo marnayna dhammaantood indhihiinaad ku soo aragteen waxaanu islaana ka gobol ahaan bal intaan laydin jeegaray idinku sii jeegaraya horaan isku jeegaraynaynay oo mar walba waxayd howlaha guud iyo anagu wada soconaa tayada waanu la soconay dhismayaasha ka socda halkan kadib markaan warar badan ka maqalnay dhinaca galbeedka dhismayaala dhisay oo dumay taxadirkooda annagoo qabnaa ayaanu maxaan ku dhahday mar walba jeegaraynta wadnay waad arkaysaan insha allahu dhismayaashu halka ay marayaan meel walba gabagaba ayay ku socdaan ilaa iminkana lama aanaan kulmin wax halisa ama dhismo xumaa oo maxaan ku dhahay shirkadaha ee ciyaargaab wax ka wada ay sameeyeen dhammaantood weli dariiqii saxda ah ayaa si aad ugu talagasheen ee aad ku soo siiseen bay u wadaan inta dhimanay oo aynu horey isla soo aragnay waa inuu maxaan idin sii fariimaynay oo ka dhiman dhinacii wasaaradihii howlaha loo waday ka dhiman taana idinkaa la tegi doona warbixinta halkeedii ku celin doonaa laakiin qandaraaslahana soo gaadhay meel fiican buu noo taagan yahay waxaana ugu sii muhiimsan dhismayaasha dhismo kastoo halkan laga wadaay muhiimaddiisa ayuu leeyahay hadduu yahay kee ciyaaraha idin garoonkii weynaa oo baahi weyn loo qabay oo intii qandaraaslaha loo dhisay loogu maxaad ku soo siiseen hadda gabagaba ku dhowdahay inta naga dhimana kolley waad soo aragteenoo kolley baahideedu iyaduna taagan tahayna kolley waa lala noqon doonaa laakiin intii kontraktorku gabagaba isaga dhowdahay.